كوح ذاك هو ما يبغى كوح خواري يو خواريش تا إيو كوح كلا يونا قبيل إيه إيو نا كوح كلا دريس كدولة دولة تسديد سجدة تنهير إن شاء الله سديد يو بكير يقود يا أسكو أرضا جدك دولة دريس يعني مختلفة أيها الدرس إن شاء الله تعالى إنك عدالة إنك محكمة ضبط وكفر علينا قطبنا وعدالة للتوسية أمير كنالك ينكويري كفره كبته إلان كان بان يكذي دهالان ومختار روبو علي أبو منصور وها تنكسو دحمو قضي قلاه وزيرة عصب إرئيس الوزراء كويلة تنادي جمهورية الفدرال كسماريا مدني حمزة عبد البرر مختار روبو وحاو حبسي قولي كوها مقديشو مدة سد حسناه مادام لبدا كسيديد يا تومانكي اي بي دبا كسو خيرين مدحويني اورا ايه دalka Soomaaliya محمد عبد الله فرماجو يا ساحيمكي سي سياسه فهد ياسين حاجي داير نين كان لوغو مغاابو مختار روبو علي ابو منصور ايا هوراي وها اوغا تيرسناد دغال يهند آل شباب واو اسكو سو ديباي دولاد سوماليا بالسي فرماجو او غوان قرار قاتاي ايا دلبدي ان نين كان لغا سو خيرو مغالو مدخدا غوبلكا باي اي بيدبا isla markaana laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadeem magaalada caasimadda Muqdisho Mukhtar Robo Cali Abu Mansur waa nin haysta shahaadada heerka 2aad ee jaamacadda Master Degree waa nin aqoon fiican leh muddadii uu xabsiga ku jirayna waa nin kororsanaya aqoontiisa sida xilli ay sheegtay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NIDA Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee haatan talada haya isla markaana ku fadhiya kursiga yaala madaxteeda qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa haatan waxa uu qaatay go'aan xasaas ah oo ay aad u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed qaar koodna ay ka dhidhiyeen go'aankan ayaa waxa uu yahay in Mukhtar Roo Cali Abu Mansur laga dhigo dambilaan isla markaana loo magacaabo wasaaradda diinta iyo qafta iyo sidoo kale la dagaalanka arimaha xaq jirka ee dawladda federaalka Soomaaliya مختار روبو علي أبو منصور حسن الشيخ محمود وحاو دمعصين يهي أيليهين فلاقياش السياسة ده إن او كولاد ده قالمو كوحدة على الشباب دانك حق جيركة أيو دوني يا حسن الشيخ محمود إن او مختار روبو علي أبو منصور سيوين وقشق يلا ده قالن كيسا حسن الشيخ محمود يصيدو كلابا حمزة عبد البرر أيا نين كان آدي سوقو قلافي إن لغو صادره قلا وزيرة ده عصب balse ugu dambeyn labadan in ayaa isku raacay in ninkan ay tahay xilligan in la soo daayo oo xabsi laga dhigo isla markaana lagu daro golaha wasiirada cusub iyadoo lagu xumeenayo nidaamkii dalka ka jiray 5 sano ee la soo dhaafay oo majra waayay madaxweynihii 9aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo mukhtar robo cali abu mansur waxa uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada oo ka kooban 52 wasiir isla markaana uu ku dhawaaqay afayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale waxaana wasiiradan ay ahaayeen kuwa intooda badan ba fadhiya goobta lagu shaacinayay Mukhtar Robo oo wata markaasiba qamiis sidoo kale na wata markaasiba koofi ayaa lagu arkay sawirada wasiirada waxaana arintan ay lama filaan ku noqotay dadka darsa siyaasadda iyo sidoo kale kuwa shacabka ee isha ku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ka go'an la dagaalanka Al-Shabaab sida Xamse Cabdi Barre uu dhawr jeer hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhawr jeer ku celceliyay waxa la eegayaa oo shacabka Soomaaliyeed ee il gooni ah ku fiirinayaan waxa ay qaban karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre muddada ay xafiiska joogan ilaa sanad 2022 maadaama 15kii May sanadkan 2022 ay la wareegeen talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo garabsanaya golaha wasiirada ee haatan lagu dhawaaqay ayaa doonaya in uu ku hirgeliyo amaba uu ku hirgeliyo arrimaha siyaasadeed ee uu doonayo in uu dalka ka hirgeliyo 4 sano ee uu joogo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya Mukhtar Robo Cali Abu Mansur oo warbixinteen aan ay si gaar ah u taabanayso ilaa iyo hadda khudbad ma uusan jeedin mana uusan hadlin sidoo kale mana uusan sameynin wax ficil ah
oo la xiriira wasaaradda loo magacaabay ilaa iyo haatan dadka darsa siyaasadda iyo sidoo kale kuwa shacabka ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa arinta Mukhtar Robow Cali Abu Mansur ku qaadaan dhigaya baraha ay bulshada ku xiriirtay internetka gaar ahaan barta loo yaqaan Facebook dadku waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceynayaan qaabka uu ninkan ugu magacaabay wasaaradda diinta iyo ooqafta waxa ayna leeyihiin waa laga haboonaa mana aysan wanaagsanayn in ninkan lagu soo daro golaha wasiirada maadaama uu yahay eedeysane sidoo kalena loo eesto dhiigga shacab fara badan intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab Mukhtar Robow Cali Abu Mansur waa nin aqoontiisa ay wanaagsan tahay sida ay sheegtay hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo uu xirnaa muddadii farmaajo NISA oo laga dalbaday in ay warbixin ka soo saarto xaaladda Mukhtar Robow ayaa waxa ay sheegtay in Mukhtar uu barto jaamacad isla markaana uu maraya heerka labaad ee jaamacadda shahaadada master degree uu dhawaan qaadan doono Mukhtar Robow Cali Abu Mansur ayaa hadda inta aanan lagu soo dirin golaha wasiirada waxa uu shirar gooni gooni ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulamadan ayaa laga soo dhex saaray go'aanka in Mukhtar Robow Cali Abu Mansur laga dhigo wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqafta iyo la dagaalanka arrimaha xaq jirka ugu dambeyn waa la isku raacay laakiin Mukhtar Robow Cali Abu Mansur waa uu diiday arintaas waxa uuna dalbaday in marka hore dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Mukhtar Robow Cali Abu Mansur uu salaheyn wax dambi ah qaladna lagu haystay intii uu farmaajo ka talinaya dalka hadda Mukhtar Robow waxa uu xukumayaa wasaaradda diinta iyo ooqafta shacabka Soomaaliyeed aad ayay u soo dhaweeyeen qaarkoodna waa ay ka dhidhiyeen Al-Shabaab waxa la soo warinayaa in ay ka hadashay sida magacaabida Mukhtar Robow Cali Abu Mansur loo soo saaray amaba loogu soo diray golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee muddada la sugay waxaana ka muuqday isbeddel cusub Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadiisa ee uu ku dhawaaqay ayaa laga sugayaa in ay dalka ka hirgeliyaan waxyaabaha laga filayo in ay sameeyaan golaha cusub oo ugu magacdaray dan qaran wuxuu ka kooban yahay 25 wasaaradood halkii xukuumadii ka horeysay ay ahayd 26 wasaaradood waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Mukhtar Robow Cali Abu Mansur oo hore u ahaa hogaamiye ku xigeenka Al-Shabaab muddo 4 sano ahna u xirnaa dowladda in loo magacaabay wasaaradda diinta iyo ooqafta wasaaradaha qaar ayaa la baabiyay mid kalena waa la abuuray waxaa meesha laga saaray wasaaraddii gargaarka iyo musiibooyinka malaha maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadamnimada sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo hore gooni ugu taagnayd waxaana hadda la raaciyay wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka waxaana loo magacaabay Xasan Macalin labadan wasaarad ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24 balse waxaa la soo kordhiyay wasaarado cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada Khadiija Sheekh Masuumi ayaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha halka Dr. Maxamed Sheekh Cali Doodishi loo dhiibay wasaaradda amniga si gaar ah markii la fiiriyo xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay waxaa ka saameen badnaaday wasiirada kale ee la magacaabay Abu Mansur Robow Cali oo Al-Shabaab ka tirsanaa aasaasayaasheedii muddana ka mid ahaa oo isagana wasiir loo magacaabay ayaa saameen ku yeeshay wasaaradda iminkaba la magacaabay isaga ayaana si gaar ah loo hadal hayaa halkii laga hadalheen lahaa wasaaradahan uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla markaana magacyadooda uu soo saaray dowladda Soomaaliya ee kala hoggaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa iminka waxaa laga doonayaa in ay gudagasho waajibaadka qaran ee horyaalla maadaama muddooyinkii la soo dhaafay ku marmarsiyoonaysay in aanan lahaynin xukuumad isla markaana aan la soo dhisin amniga Muqdisho ayaa haatan waxa uu yahay mid faraha ka sii baxay isla markaana waxa uu yahay mid mudan in wax laga qabto Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ayaana laga doonayaa inay keenaan istaraatiijiyad lagu sugayo amniga sidoo kalena lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka
ما دام مقدشة قد يدام ندردو باسنتاي وحا لغا دون ايا دولد عصب اي وزيرة لامقا عبايبا ان اللي مادان قرشام نيقا لغو سوغا ايو او سيدو كلان لغو بربورين ايو او سيدو كلان لغو بربورين ايو ايا الويرادة ايو كوحا كلا ادباتدا كوا ايا شعب كصوماليات او هبين ايو مالن بردع او قيستا شعب كصوماليات ميل كستو اي جوغان طبان ايو تدبادة دقمو ايو كوكوبين ايو قبل كبنادر gudaan daawad yar saaxib yaal wixii warar oo inagu soo korna barnaamijyadeena xiga ayaan idinku ugu soo gudbi doona daawad saaxib meel waliba aad joogto muqaalkan like saar seena share garay inagu soo biiro subscribe ino sar journal ka program baraka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inoo halkan idinku ugu soo gudbino waa ku maasantahay daawad la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana waxa inoo gureebi kareysa aragtidaada saliimka ee kaaga wajahan magacaabida lagu soo saaray muqtar roobo cali abu mansur kaas oo imika ka mid noqday golaha wasiirada ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa kuma asantahay daawashadaada waxaad inaga daawanaysay ogaalka media tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaanu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.